barkayga waxa taagan Saciid Maxamuud Gaheer oo qoraa in muddo 88 cishana ku xulnaa magaalada Hargeysa maanta la soo daayay haye bal xarigaagii nooga waran xarigaygu wuxuu ahaa mid duud ku ah sharciyada dalka u yeela wuxuu ahaa mid dulmi ah wuxuu ahaa mid aan loo marin sifaha sharciga ah isla markaana lagu jabiyay go'aannadii maxkamadda markii dambiga leegu waayay waxa la faray in la sii daayo xitaa maxkamad kale ay soo xidho marka dawladdu way iska dhirtay xuquuq kasta oo aan lahaa iyo xeerkii dalka iyo maxkamaddii waana ku faraxsanahay inaan xurriyadeeda helo yaa ku xiray ayaa lagugu yiri xadhigayga waxay isu kaashaday meelo badan oo ay ka mid yihiin wasaaradaha duulista hawada iyo wasaaradda madaxtooyada dadka mas-uuliyiinta ka ah waxaana laga gubtay maqaalo aan xaqiiqada kaga hadlay iyo dhibaatooyin ka dhacay wasaaradda duulista intii wasiirka ka ahaa maxamed xaashi cabdi wasiirka wasaaradda madaxtooyadu taas ayaa sababtay in la xidho laba meelood baana isu kaashaday marka qoraalkaasi waa kii xabsiga aad ku gashay qoraalkaasi dad badan isweydiinayaan waxa uu ahaa bal qoraalka aad qortay ummadda u sheeg qoraalladan qoray waxaa ka mid ahaa in xukuumaddu ay la wareegtay dhul qiimihiisu yahay $300 milyan sida iyagu sheegeen isla markaana dadkii dhulka laga qaaday qaarna lacagtooda waa loo celiyey qaarna looma celin waxaa ka mid ahaa in wasaaraddii duulista laga dhigay madal qabyaaladeed oo wax fara badan oo qalad ahi ay ka muuqdaan oo dad badan oo ganacsataa lagu naasnuujiyo waxyaabo fara badan oo dhibaatooyin ah oo qarsoonayo ka jira wasaaradda duulista ayaan iftiimiyey oon tooshka ku qabtay taas ayaa laga gubtay oo laga xidhay muddadii aad xidhneyd meelihii aad ku xidhneyd maxaad nooga sheegi kartaa habeenkii koowaad ee laysoo qabtay waxaa laygu xidhay saldhigga qulcadheer saacad kadib waxaa laygu xidhay xarunta hargagixisada loogu talagalay ee ku taalla CID-da magaalada Hargeysa halkaas ayaan ku jiray ilaa maanta oo aan soo baxay muddo gaadhaysa 88 cisho qoraada yar baa tahay haddii qoraaladaadu dhibaato kugu keenayaan oo aad 88 cisho ma yara dad badan waxay isweydiin karaan inaad arrimaha iskabadaysay soo maaha marna kama tanaasulayno inaynu xaqa iyo runta sheegno marna kama tanaasulayno inaynu u hiilino dadka laga gardaran yahay haddii dadka layska xidhayana waxa iman doonta mar sidii Cali Samatar kuwa xadgudubka sameeyey maxkamad lagu saari doono dalka gudihiisa ama dibaddiisa waana la xisaabtamaya haddii ay beedmo cadaaladda Soomaaliland maxaad ku sheegi lahayd garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliland si wanaagsan ayay u shaqaynayaan si wanaagsan ayay u shaqaynayaan madax bannaani ayay heleen waanan mahadinaya garsoorka dalka aadna waanu ammaanaya waan bogaadinaya imaka waxa laygu soo daayay dacwad ka noqosho ay sameeyeen qolihii markii hore dacwadda igu ogeyey taas ayaan ku soo baxay kiiskiina waa la aftaro waa la xidhay hadda qoraaladii aad samay jirtay oo hadda keenay in lagu xidhana maharkii baad ka sii wadasa wixii run ah iyo wixii xaq ah marna ka tanaasuli mayno xaqiiqadana waynu sheegaynaa meel kasta ay nala galaanba waa sheegaynaa bulshadii intii aad xidhneed hadlaysay oo xarigaaga ka hadlaysay maxaad leedahay aad baan ugu faanaya bulshada reer Soomaaliland 100% si buuxda ayay taageereen madax dhaqameed siyaasiyiin suxufiyiin dhallinyaro aqoon-yahanno abwaano bulshada Soomaaliland meel kastoo aan joogan waxaan leeyahay jasaakumullaahu khayran xaqii waad u hiiliseen door fiican baad ciyaarteen waana idin mahadinaya aad iyo aad ayaa u mahadsan.